taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya oo saxaafadda shir jaraad ugu qabta xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey shaqsiyaad loo soo qaqubatay dilal ka dhacay magaalada muqdisho. Shirka jaraa'id oo ka dhaca xarunta kumaanda booliisiga ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya sareegaas bashiir cabdi maxamed bashiir amerika ayaa shaaciyey magacyada iyo dilalka loo soo qaqubtay, wuxuuna xusay in aysan jirin dil ka dhacay magaalada muqdisho oo aan loo soo qaban shaqsiyaadkii geystay. amnigu waa mas-uuliyad wadareed, inagoo dhan ina saar, qof kasta oo muwaadin oo soomaaliya oo waajib saaran waa inuu amniga kaalintiisu ka qaato. waxaynu soconnaa, waynu hayaanu nahay, u guurayna waa dowladnimo, waa qarannimo. ma rabno inay waddada naga xumaato, inay jihada naga khaldantayna ma fiicna. dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, beriyihii ugu dambeeyey waa la socotaan. in alaal inta dhacdo dhacday, mid aan qof loo soo qaban oo dad loo soo xirin ma jirto. waxaanu caddaynaynaa shalayna maanta ahayn, horna u nari ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kasta uu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. inaanu ka hortagno, islamarkaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasbayn. dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walbo dembi ummaddan ka gala, darajo kastaa hal ahaado, in laga jaaseeyo. idinku waxaan doonaynaa inaad ka noqotaan hormuud, inaad xalaal ka noqotaan, in waxay aad tabanaysaan isleedin waxaan nimanka wax qoraa waxay u baaraan laftigooda, inaad gacan ka geysataan amniga maanta dalka socda, inaad hormuud ka noqotaan geeddi socodkaas ummadda ay qarinimada ugu socoto, inaad qaadataan in waxaynu qorayna ay wax xaqiiqa noqdaan. inaysa waxaa loo soo xiray ilaaha darteen afar qofaa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay. islamar ahaantaas waan insha allah waa ka gungaaraynaa. kow, amniguna waa inoo dhexeeya, inaan khalad fahmin. amniga ummadda soomaaliyeedna qof kasta muwaadin oo soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. dadkuna igaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. lama awoodi kara qof kastoo soomaaliya iyo guri kastoo soomaaliya in booliis loo istaajiyo. waad la socotaan taas. laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu dembi ka hortago, hadduu ka hortegi waayana inuu ka daba tago. taana waa lagu talajiraada. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya sareegaas bashiir amerika ayaa shacbiga soomaaliyeed ku booriyey inay u midoobaan ka hortaga kuwa dhibaateeyay bulshada soomaaliyeed, ayna ku garab siiyaan ciidamada sidii gacanta loogu soo dhigi lahay cid kasta oo falduumiyad geysata si sharciga loo horgeeyo. muuse maxamuud jiiso, star tv, muqdisho.